taliska booliska Soomaaliya ayaa shaqo joojin ku sameeyay hay'adda baarista dambiyada ee Soomaaliya ee CID-da, sida uu ku waramayo Cabdiraxmaan Cilmi Koronto. Taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa sheegay in muddo 3 maalin ah laakiin howlihii ay qaban jirtay hay'adda laanta dambi baarista ee CID-da ee magaalada Muqdisho oo ku taal isgooyska kilometir 4. Qoraal ay soo saartay taliyaha xugeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed General Zakiya Xuseen Axmed ayaa lagu wargeliyay shacabka in siyaas ula socdaan. Qoraalka ay soo saartay General Zakiya ayaa u qornaa sida tani: waxaa dhammaan waa taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed oo ka jawaabaya cabashada ka timid bulshada Soomaaliyeed. Waxaa dhammaan shacabka ku sugan gobolka Banaadir la ogeysiinayaa in muddo 3 maalmood ah la hakiyay bixinta warqadda dambi baarista laanta taa oo bixista hoggaanka CID-da. Muddadaas ayaan doonaynaa in dib u habeyn hufan aan ku sameyno nidaamka helista warqadda dambi baarista. Bulshada sharafta leh waxaa laga codsanayaa inay u dulqaataan muddada yar ee hooshaas ee socota, ayuu tiri General Zakiya qoraalka ay ku baahisay barteeda Twitter-ka. Marka laga yimaado hadalka taliye ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed, sirdoonka reer galbeedka ee ku sugan xarunta xalna ee magaalada Muqdisho ayaa sheegay 48 saac ee soo socota dagaalyahanada Al-Shabaab ay qorsheynayaan in ay weerar ay ka geystaan magaalada Muqdisho. Goobaha la beegsanayo waxaa ka mid ah xarunta dambi baarista booliska Soomaaliyeed ee CID-da loo yaqaano, kontaroolka isgooyska dabka ee ku yaala nawaaxiga xeebta Liido, halkaas oo dadka gaar ahaan shacabka magaalada Muqdisho ay tagaan xilliyada galabtii iyo habeenkii. Digniinta sirdoonka reer galbeedka kadib ciidanka ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xiray habeenkii xalay ahaa wadada Makka Al Mukarama, gaar ahaan laamiyaraha Zoobe, nawaaxiga isgooyska Treb waa nawaaxiga Trebiano, qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho. Waxaana saaka lagu arkayay wadooyinkaasi ciidamo ka tirsan kuwa booliiska dowladda federaalka Soomaaliya oo si aad u hubeysan. Xarakada Al-Shabaab ayaa magaalada Muqdisho waxay ka fuliyeen weerar dhiig badan ay ku daateen, waxaana intooda badan ay sheegeen in weeraradaas ay u damacsanaayeen xarumaha dowladda federaalka Soomaaliya. Digniinta reer galbeedka oo dhowr jeer ay soo saareen kadib hay-adaha ammaanka dowladda ayaa dhagaa iska tiray inay wax ay ka qabtaan digniinta reer galbeedka ay ka soo saareen ee ku aadan in weerarada Al-Shabaab ay qorsheynayeen inay ka fuliyaan magaalada Muqdisho, balse tii xalay ay soo saareen sirdoonka reer galbeedka ayaa taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ka jawaabaya arrintaasi waxay hakiyeen howlihii ay qaban jirtay laanta dambi baarista CID-da, halkaas oo kumanaan dad ah shacabka magaalada Muqdisho u badan ee halkaas ay tagaan kuwa oo sameysta baasaboro ee dalka ay kaga baxaan. Sidoo kalena waxaa halkaas la geeyaa dadka ku aadeysan dambiyada. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Dhanka kalena shacab caraysan oo iskugu soo baxay magaalada Baydhabo ayaa burburiyay boorka sawirka ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ku eedeeyeen inuu xasuuq ka geystay magaaladaasi. Cabdistaar oo istuudiyo ay la fadhiya ayaa ka waramaya. Aad baan u mahadsantahay hani ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Qeyre iyo wafdi uu hoggaaminayo ayaa maanta gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Ra'iisul wasaare Qeyre oo maalmahan ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka galmudug ayaa soo gaaray magaalada Baydhabo. Halkaas ra'iisul wasaaruhu wuxuu kasoo laabtay shirkii lagu qaban lahaa magaalada Dhuusamareeb, isagoo halkaasi ka furay shirka dib heshiisiinta beelaha galmudug, isagoo ugu dambeyn degmada Xeeraal deegaanka Xeeraal ku heshiisiyay beela dhowaana halkaas ku dagaalamayay. Markuu ra'iisul wasaaruhu soo gaaray magaalada Baydhabo, boqolaal shacab ah oo isugu soo baxay garoonka kubadda cagta ee magaalada Baydhabo ayaa maanta waxay ka qayb qaateen soo dhoweynta ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Shacabka oo wata boorar oo ku dhagan yahay sawirka ra'iisul wasaaraha ayaa buuxdhaafiyay inta badan wadooyinka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Dhinaca kale, amniga magaalada ayaa si weyn loo adkeeyey, waxaana la xiray inta badan wadooyinka soo gala ee xarumaha maamulka Koonfur Galbeed iyo garoonka diyaaradaha magaalada Baydhabo. Markii ra'iisul wasaaraha soo dhoweeyay, waxaa ka qayb qaatay soo dhoweyntiisa madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen iyo qaar ka mid ah golihiisa wasiirada. Dhinaca kale, banaanbaxyo looga soo horjeedo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta waxay ka socdaan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Banaanbaxyaashan oo ahaa kuwa caraysan ayaa burburiyey boor uu ku sawiran yahay sawirka ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, iyagoo ra'iisul wasaaraha ku eedeynaya inuu xasuuq ka geystay deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaan
رانتی لبکن سگالی است من حلقه سو مامور کوفرگل بد دیگر ندی سالگو قبته دارشو و حالا دارشده است کسب به حیم دخمه مامور کوفرگل بد حالا دوگود واسید است مرکب بنام به حد وی جرنال کس ایک سعدان از گرسین تنهود ایک مقطع وحفا فاین لگم های وحی ور کوسا کردنا ور کن ازم به ایان لو داغ دو نداگیسیاشین. آد بدم عسنت های عبدالستار. مدحوينها كينيا ايا قرشينا ايا انو شاقادا كعيريا وزير كاري مها ديوادا دلقاسي اوكو قول داريستي ارنتا كيسكا بادا سوماليا سيدا اوكو ورمي عبدعسي سعيد بريد وركيسكا ديلي نيشن نوكسو بحاد دولادا دلقا كينيا ايا وحكا قوري حالادا مرمضيات كالحريرا دولادها سوماليا ايا كينيا مدحوينها دلقا كينيا مستر هورو كياتا ايا لشيقا انو قرشينا ايا انو شاقادا كيريو وزير كوزارة داريمها ديبادة دولادة كينيا مستر مونيكا جوما او يدكو مقعابا وزير كوزارة داريمها ديبادة دولادة كينيا مستر هورو كياتا يالا شاقي انو سن كفر حسنين هنان كايو دو وزارة داريمها ديبادة دولادة كينيا مونيكا جوما او يدو وزير كوزارة داريمها ديبادة دالك كينيا ورقيس كاليلي نيشن ويساقو كسو بحاد دالك كينيا يا تلمامي إن مدحوينها دالك كينيا مستر أهورو كياتا وهاتن قرشين يو إنو شغادة كيريو وزير كاريمها ديبادة دولادة كينيا مونيكا جوما معنى الله تلمامي مدحوينه إنو سنكو فرح سنين سيدا اي وجهي سو وزارة داريمها ديبادة دولادة كينيا كيسك دعوادة بادا إدحيا لدولادها صوماليا إيا كينيا كمد عالمي غاي عدالد إيهيك يا إيادو وحاي أقباشي دالبكي كسو ياري دولادة كينيا مالنتي خميستا تاسيو إيادو اي ديبو قوليك تاي وقتي غالي لغي سندونو دعوادة بادا إدحتا لدولادها كينيا إيا صوماليا كينيا يا هوري دالبوغو سو قدبسي دولادة صوماليا كاسيو كوهدنا ان ديبلو قوليكو كيسك دعوادة او لغو بلانسانا انو فرمو سغالك بيشا انو كوغو دجيرنو حساعته وحاي محكمة دو عدالت دا ادون كا هيك اي اغباشي دلبك كسو يري دولد دا كينيا ايادونا سيدا اوغو درتاي لابا بلوت او ديرادا فيليب غوتار او اساقو مسؤول كترسن محكمة دو عدالت دا اي سي جي اياتي المامي ان دعوادة بدات كا صومالي اي كينيا لدغي سندونو 4 نوفمبر او ايادو كو بيغان بيشكو يتوانات اسلا سند كان اسلامر كانا ايسان نقون دونين ساقالك بيش سبتمبر او هوري او ها قرشو ان لديستو دعوه دا بادة او لحيسة صومالي اي كينيا كينيا ايا ايادو باهنايد ان ديبلوغو ديغو دعوه دا بادة اي صومالي كراد حيسة مدهال سنة حساها تيك دلب كاسي أمم مقنمد اي كسو جوابين اما يقبلين محكمة دا عدالة دا اي سي جي كينيا هوري دولد دا فدرال كصوماليا يوسو قد بيسي ان ديبلوغو ليغو كيس كدعوة دا بدا لغي سيغا اي سغال كبشان لغو مدرسانا هسا تي دولد دا صوماليا يسك دي دي مركا لكينيا وحاي دربو قد بيسي محكمة دا عدالة دا اي سي جي كود البنيسي ان مدهر سنة ديبلوغو ليغو كيس كدعوة دا اكراد حيا صوماليا هسا تي محكمة دو ميسان اقبلين دلب كينيا وها هالسانو يدو ديبو ليكتاي كيس كمد لبا بلودا وحي كور ري maalmadii khamiista ahayd Kenya waxa matalayay qareenada kala ah ayam akafan oo isagu u dhashay dalka Mareykanka sidoo kale professor Koykan Lower oo isaguna u dhashay dalka UK sidoo kale waxa matalayay professor Alan Boyle oo isaguna u dhashay dalka ama dalka Ingiriiska sidoo kale waxa ku matalayay Kenya qareenada kala ah professor Matthias Fertu oo u dhalatay French iyo sidoo kale master Kareem Khan oo isna British u dhashay iyo sidoo kale Mrs. Amy Sanders oo iyadana u dhalatay dalka Ingiriiska lixdan qareen Kenya shaqada ay ka ciirisay iyadoo haatan u baahan inay dib u soo magacaawdo qareenna kale kuwaas oo kuma tari doona kiis dacwadeedka dhaxyaala dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ee la xiriira muranka dhinaca badda ah haatan sida uu qorayo majalada lagu magacaabo Daily Nation madaxweynaha Kenya Mr. Uhuru Kenyatta ayaa qorsheynaya inuu shaqada ka eryo wasiirka arrimaha dibadda dowladda Kenya Monica Taliska militariga Soomaaliland ayaa warka soo saaray xisadda dagaal ee ka soo cusboonaatay gobolka Sanaag ayaa Nuur Xirsi ayaa faahfaahinta eegaysa iyadoo saakay xisad ka soo cusboonaatay gobolka Sanaag ee maamulka Soomaaliland xisadaasi oo u dhaxeysa maamulada Soomaaliland iyo Puntland ayaa halkaas waxaa laga dareemayaa qabanqaabo ciidan iyadoo halkaas laga filan karo in dagaal uu ka qarxo mar kale taliyaha aaga militariga maamulka Soomaaliland ee gobolka Sanaag Maxamed Axmed Dhunkalaal ayaa simba u xaqiijiyay xisadaasi colaadeed ee saaki ka soo cusboonaatay deegaanada hadaftimo iyo waliba badhan ee maamulkaasi Soomaaliland taliyaha ayaa sheegay in maamulka Soomaaliland ahaan aysan gardareysan doonin maamulka Puntland balse ay iska caabin doonaan hadii la soo weeraro isagoona
baqtin markaasi aad markaasi u xoogan u ka muujiyay in markale dagaal uu ka qarxo deegaanada hadaftimo iyo waliba badhan ee ka tirsan maamulka Soomaaliland. وريسي كان كهرية لكن هروح أيقول شكتي إن هدف تيمو يبنان أي قعدت كهيا إن مملكة بدلان. وحندق كريوي وحندق كريم. أود أيقول السلام لك يا جمد ثم أنا جبنا كلا. أود أن نرى يا تسوقوا أن نرى. إن واحد. وهذه لكن حتى نمر المشاركة كهرية. مرة حق كثيرا ريان ومرة حق أردوان ومسكرنوا يوضيان حناقوا حفروا ويوك حناقوا الناس ريان عدت وكثيرا غيب الوينها أيوما حقاك الخلاصوا ولكن وحبا وغسوا الوينيان ويوزكسوا نغواتي عن إيوان كوني كزوانهو ويوان ندايا ونقفني ويوابتي عن يهودويا. inta badan waxaa jira dagaalo u dhaxeeya maamulada Soomaaliland iyo Puntland kuwa uu ku dagaalama gobolka Sanaag ee maamulkaasi Soomaaliland iyadoona ugu dambeyn maanta halkaasii ka taagan xiisad calaadeed ee u dhaxeysa isla maamuladaasi ee Soomaaliland iyo Puntland. maamulka gobolka Heeraan ayaa gacanta ku dhigay askari dil bareera ka geystay magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Heeraan sida ay ku faahfaahinayso Saare Ibrahim Yusuf. Maxamed Cali Maxamed gudoomiye ku xigeenka amniga gobolka Hiiraan ayaa ka hadlay askari ka tirsan ciidamada dawladda Soomaaliya oo dil ugu geystay weel mooto bajaaj ahaa oo ka dhacay degmada Baladweyne ee gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha ayaa tilmaamay inay gacanta ku soo dhigeen gacan ku dhiglaha dilka uu geystay weelkaasi mooto bajaaj ahaa ee ciidamaduna ay qabteen isla markaana ay xabsiga dhigeen go'downa la soo taagi doona maxkamad. Gudoomiyaha oo ka hadlay arrinkaasina waxa uu yiri: أنا هذا سكر وايش كجرتا لكن هذا المجد وماشى عن عمرة وإنا لله وإنا إليه راجعون نسير نقدم مثلا الله ونحرستان لنا هاي يعني كنت بقولي وعلى سوقر تي وحنا لقو سوقر وعلى على سوقر تي لما كان مجانا شفظوا القصدي وشفظوا الطاي أنا كان الحمد لله كده مهان إياك iyo kaalmaha aan u dagnay adee waxaan soo qortay askarigaas waxaan soo qortay ciidamada dawladda federaalka oo ahaa adee waa gacan ku dhiglo waxaan la soo qortay sharcigaan la waafajin insha Allah ila idinkii waxay u soo rogashay adee moqtay sideedaba fal markuu dhaca ka dabatay iyo ka hortag uu leey adee ka tabatay aan ugu soo qortay waxaan laga soo qortay gurceel laga soo qortay adee gacanta dawladda asna hadda ku jira adee laamanka go'aan amniga ay ku soo qulahayna soo qortay sharcigaar la waafajin insha Allah ila idinkii. inta badan waxaa tacadiyay la kulma dhalinyarada ku shaqeysata mooto bajaajka iyadoo aan la garaneyn sababta rasmiga ay ka dambeysay dilalka loo geysanayo dhalinyaradaasi.